hiramaan iraxiim kulanti wacan oo wanaagsan dhamaana khiyaarteena daawaneysa meel kastoo aad joogtaan waa sagaaka bisha octoobar sanadkaadhabaaameel so, kastoajoogtaan wargeyska new york times la yiraahdo ee mareykanka kasoo baxa isaga e oo soo xiganaya saraakiil reer galbeeda iyo e dowlada maraykanka kuwa katirsanba waxa uu leeyahay ninka hubka sida weyn uga ganacsada ee reer raashiya ee victor bowt lagu magacaabo waxa uu isku dayayaa inuu heshiis militari uu la galo kooxda xoutiyiinta ee yemanka dagaalama wararku waxaa intaasa ku darayaan master bout ninka lagu magacaabo iyo xoogaga xootiyiinta ee dalka yemen inay horumar ay ka sameeyeen heshiiska ay hub aada u tira badan ay xoutiyiinta ku heli karayaan isagana dhaqaale uu ku heli karayo laakiin waxaa la leeyahay heshiiskaasi lama dhamaystiran macluumaadkan ayaa todobaadkan si weyn looga hadalhaya guud ahaan warbaahinta si gaar ahaaneed warbaahinta bulshada iyado oo lasweydiinay suuragalnimada ruuaaahor ruusha ayaaweynoga baa inubgaalrxtumaadkaasna waxaad moodaa inuu barbar socdomaclumaadk hada lasoo saaray oo la leeyahay raashka isagoo xoogaa sheekada şey dhinaca kale iska marinaya ninkan ganacsadaha ah ayaa sheekada şey ka shaqeynaya hubkana la doona in taadtiinta a gacantdigaan baaalyan milaoodl ubkaasoon ka awood badan kana tayabadan uwadaganacsadahan u dhashay dalka ruushka marka maraykanka la joogo waxaa loogu naaneysaa ganacsadaha dhimashada waa nin sida la sheegay maamulka madaxweyne joe biden uu sii daayey sanadkii laba kun labaatan iyo labo kadib markii lagu xukumay shan iyo labaatan sanooo xabsi ah waliba federaalka maraykanka ay xukumeen kadib markii lala xiriiriyey inuu hubka ka ganacsanayey lakiin isaga waxa la sii daayay kadib markii maraykanka iyo ruushka ay maxaabiis yaniy kala bedelasho ay sameeyeen ooiyagana waxaa loo sii daayay gabar rasyana a ku edeeyeen inawaayoonduhwaaoso nikaganasada markawaxalagu waramaya ninkan inusaaiib u leyahay madaweyne valadimr putin sirdoonada reer galbeedka waxaay leeyihiin waxaan haynaa macluumaadka ku saabsan in ninkan uu doonayo in heshiis dhanka ganacsiga hubka ah ula galo tiyinta dalka yeman

xoutiyinta oo hadda hubkooda iyaga soo saarta qaarkoodna ka hela dowlada iran bal maxay kula tahay in hub intaaslaeg hadii gacanta ay ku dhigan warcabsidaas aadka u weyn ayaa hada haysatay isral iyo sidoo kale dowlada marykanka waxaana la isweydiinayaa suuragalnimada xaqiiqada warkan maadaama a hada iyagay soo saareen sidoo kale xotiyinta dalka yemen ayaa ku hanjabay in ay sii wadi doonaan bartilmaameysiga ee gantaalada blastikaah

sidaas oo kale gantaalada ama hubka altalriga ayaa lagu duqaynay xaafada beidxann bedlaaxya jabaliya iyo sido gn albacad lagu magacaabo oo wqooyiga magaalada asaa akaasaya moda marindib goo aabn uyykfuli ay wabrg mrk ibitlagu magacaabo kamaal adwan oo uadinwqooyigantaabadan ay ku dhaceen waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa inshaala waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in iraan ay fariin digninah gaarsiisay qaar kamid ah dowladaha ku yaala gobolka si gaar ahaaneyd kaliijka fariintaas oo ah in iraan ay dalalka kaliijkaa e hawadooda iyo saligyada mareykank u kuleeya halkaasay ogolaadaan in laga soo weeraro markaas inay la kulmi doonaan ama ay qaadi doonaan weerar ka xoogan midka hadda israaiil ay ku qaadayaan cawaaqibka ka dhashana ay qaadan doonaan mas-uuliyadooda dowladaha kaliijka waa digniin kale hore ayaa sidaani oo kale loogu digay dowladaha kaliijkan waa ti ay lahaayeen annaga xiisada idiin dhexeysa dhexdhexaad ayaan ka nahay cabsida marka hadda waxay soo gaartay ilaa dalka turkiga maalmihii ugu dambeeyey qubarada iyo sidoo kale dadka aadka wax u falanqeeya ama amniga guud ahaanee dalka turkiga falanqeeya ayaa doodo isku dhaafsanayay barta twitterka doodahaas oo ah israail halkay u socotay inay tahay dalkani turkiga sidaas daraadeedna loo baahan yah turkiga hadda inuu qaato mowqif rasmi ah oo ka dhana weerarada dhinac israil ka imaan doona maalintii shalay marka baarlamaanka dalkani turkiga ayaa yeeshay kulan albaabada loo xiray oo aynay ka qeybgaleynin xitaa qeybaha kale waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa wasiirka arimaha dibada ee dowlada turkiga hakaanfidan iyo wasiirka gaashaandhiga ee turkiga yshaar guler ninka layiraado labadooda ayaana baarlamaanka waxay usoo gudbiyeen khilaafka ama dagaalka ka soconaya magaalada kaza waxaa hada ka soconaya gudaha dalka lubnaan iyo katarta ay leedahay dagaalkaasi inuu ku baaho guud ahaan wadamada bariga dhexe si gaar ahaanee dalka turkiga oo la isleeyahay waa meesha xigta ee hadda la doonayo ugu yaraan in weerarka uusoo gaaro toddobaadkii lasoo dhaafay madaxweynaha dowladda turkiga ayaa si cad wux u cambaaraeyey howlgallada militari ee dhinaca lubnaan wuxuuna si cad u sheegay inay reer lubnaan galab taagnaan doonaan oo aysan meel cidla kaga tagi doonin cabsidii marka hadda ayaga ayay soo gaartay shalay waxaa lalahaa sheekadu way naga fogtahay lakiin hadda wxaalaleeyahay sheekadu gunteenna ayay ku jirtaa biyuhuna wwaxay yidrahdaan oo lagu maamahaa biya a intaana kusoo gaarin ayaa laiska ms yani la iska celiya laiska xayndaab loo sameeya marka baarlamaanka shalay dood aad u adag ayay yeesheen taasoo xitaa keentay iqaar kamida xubnihii mucaaradka inay isaga baxaan baarlamaanka gaar ahaan hogaanka ugu sareeya xisbiga jahb la yiraahdo oo ah xisbi mucaarad ah

waxaa aad loogu falanqeynaya inay israal hadda u muuqataba inay soo degtay hareeraha ee dalka turkiga si gaar ahaaneed inay xubno badan ku abuureyso dhinaca iyo dalka suuriya suuriya sidaan ognahay xad ayuu la wadaagaa e dalka turkiga sidaasoo kale libiaay dooneyso in isbalaarin ku samyso isbalaarintana ugudambeyna ku imaandoonto turkiga qeyb kamidah iyo sidoo kale dalka maser